Maanta halkan soo joojiyay aan u nimid tacsi gabadhii walaasheen Maryan Cabdulla Maxamed oo maanta tacsideeda gogosheeda la laabayo ayaan kasoo qayb galnay tacsideeda ayadii oo tii rabi waqtigeedii uu dhammaaday laakiin ay sabab u ahayd cadaalad darro ay kala kulantay dhul oo ay dhowr iyo soddon sano lahayd oo aan markhaati iyo goobjoogba ka ahayn goortii ay dhulka yeelatay weliba guryaha ka dhisan xilligii ay dhisaysay oo aan weliba goobjoog u ahaa in lacag ay ka soo amaahatay bangiga ay ku dhistay oo deyn ahayd oo ay gudday baa goobjoog u ahayd. Gabadhaa walaashay cadaalad darro oo ah naag la leeyahay nin madax baa gadaal ka riixaya nin yaado xijaar sida dokumentiyada hadda aan ka arkay taariikh badan laysma soo maray horeysay laakiin dokumentska iyo saxaafada kala socday. Maanta waxaa caddaynaya guriga dhulka inay Maryan Maxamed Maryan Cabdulla Maxamed ay leedahay ka marqaati kacayo waxaan ka marqaati kacay cadaalad darro inay gabadhaa u dhimatay maamada lixdan shan jirka ah. Cadaalad darro loo xiray awood loo sheegtay meel ay gasho ay intay weyday dhiig ku furmay kooma gashay kuna tagtay dhulka ay ilaa afar soddon sano muddo laga joogo waagii calugaas iyadoo goof ah ayaa qofka ugu horreeyay sharciyeystay ayada ahayd sabloogadii ku soo baxday magaceedu ku soo baxay goof leedii baa joogta ninkii dhulka laga gediyaa jooga naagta dacwoonaysa ee dhulka ku haysata dhahayso dhulkan nin la yihaahdo hebel baa iskale dhulka dokumentska qofka loo soo xugminaayo waa nin magaciisa ninka loo xugminayo nin laga yaqaano dhinacan ma aha magaciisa lama yaqaan dhulkaa ninka iska lahaa oo goof ahaan looga gatay maaha dokumentka kuma quseeyo Maryan qof dacwo oo dhulka lagu haysto oo Maryan laleehna meeshan ma jirto. Maalin kasta waa la imaanaya odaygaa sagaashi jirka ah Maryan hadda way dhimatay odaygeediiyaa la xiraaya islaantiibaa sidii loo xiraayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk waxaan ka codsanayna cabdibaxaadle farmaajo in reerkan agoonta hadda ah inay cadaalad helaan. Dalkan waxaa saan ka dhigay waa cadaalad darro. Dalkan haddaad rabtid inaad hogaamisid ummaddan cadaalad u cadaalad fal madaxdaad meeshu dhiibaysid madax ummadda u cadaalad falays ha noqoto. Niman qurbaha boorsooyin kala yimid raba inay meesha dadka dhacaan ay boobaan kala laabanayo boorsooyinkooda sharafta iyo karaamada kaa qaadayo xilka u dhibtay dib u eeg madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay haddaan nahay qaraabada Maryan haddaan nahay waxaan kaa codsanaynaa in reerkaas cadaalad ay helaan. Cadaalad waa waayeen koonfur galbeed way ka waayeen si ay diyaab awood loogu sheegtay warqad hadda darad TV la timid waxay la timid laba baawaro askar ah oo booliis ah oo taliya xijaar soo amray waxaa la leeyahay warqadii xijaar amarkiisiibaa hadda la hayaa. Maxkamadda la weydiiyey warqadii fulinta ahayd maaday kaa timid reerkan looyar leeyihiin looyarkoodii abukaatoodii ma hayo wax warqad ah oo fulina ma hayo soo ma gaarin ma hayaan. Maxkamaddu waxay leedahay annaga nagama soo bixin amar fulin taliya xijaar waxaa kasoo baxday warqad ah fulin. Sharciga dib ha loo eego cadaaladda dib ha loo eego ummaddan masaakiinta ah ee xoog loo sheeganayo oo darajada loo sheeganayo dadka ka qabo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii adaa dalkada ah wax alla wixii waddanka halaabo adiga madax kaa saaranta adaa kitaab gacanta u gashaday adaa ummadda u dhaartay cadaaladda ugu dhaartay cadaaladdii waa inay ummadda cadaalad helaan.